halkan waxaan isugu nimid xasan warka keen waa kii iga weynaa 7 sano iga weynaa 7 years laba sano qura ayaa ka yaray maxamada kaba yiri xasan oo nagu soo booqday wada xasan oo bal nooga warran waxaad nooga warantaa maanta iyo hawada iyo jawiga magaalada ceedda waxaad moodaa imika duurkii inaad joogo Hargeysa imika dhakaday bay iga haysaa waxaan oran karaa waa 3 galabnimo kalo Hargeysa maasha allah yaa oran karaa marka imika 6 baynu marayna jabaalow halkana xasan oo ku yimid xasan wallahi aad iyo aad umaadsan yahay waa ninkii nagu soo dhaweeyey Hargeysa gurigiisa na sii iftaaxaysa gaarigiisa na siiyey darawalka noo ahaa marka ma abaal gudi karno xasan waxaan u malaynayaa dib magaalada waa iskala qabsataan u malaynayaa tan waa taydii waa ku sidii hubay tani waa taayadii bari ma maqli jirta saaxiibayaal waa walaalkiin maxad oo xasan iyo jamaal oon hawadan jimicsanayno magaalada bartamaha magaalada anagoo halka ku raaxaysanayna aad baad u mahadsantihiin dhammaan dib xasan kamlada ugu dambaysa dhammaanta waa maalin aad cedsanayo ma halkana miyaan eega mise dhinacyadan eega ma garan karo waxaan odhan lahaa ramadaankii baad ciyaaraysaa ani koobabka si wacan aydin ku dhamaadaan Hargeysa stadium restina maxay ahayd nin carooday laga bedi alla ilaahiyo alla ilaahe nin carooday laga bediya aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba waa maalin farxad leh waa maalin aad arkaysaan cadceeda iyo quruxda iyo wanaagu meesha maraya jamaal xadlada de xasan oo agtaada maraya xasan wallahi aad buu mahadsan yahay aad baan ugu faraxsan inuu maanta nagu soo booqdo Oslo de xasan waa safiirkayga oo ambasadarkayga iyo walaxsiga shaalayna insha allah sida ay nabadgelyo kheyr baa isku ognaa dhammaantiinba take care.